faraha badan ee madashan martida ku ah waxgaradka iyo waayeelka kala duwan dhammaan mudanayaal iyo maryooyinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii farxad weyn bay saaka inoo tahay ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan in aynu goob joog u nahay dhaamkii xubba weyn oo dhammaaday oo laynoogu soo wareejiyey oo ah tallaabo aynu hore u qaadnay isla markaana ah wax aynu doonayno inaynu baranno. Waxay bilow u tahay inaynu baranno biyaheenna faraha badan ee socda inaynu qabanno oo ka faa'iidaysanno. Waxa ina naafeeyey oo ina tabaaleeyey abaaro soo noqnoqda. Waxaynu helaa biyaha laba waqti oo keliya. inta badan cimiladii duniduna si xun bay isu bedeshay. Marka la eego biyaha Soomaaliland ku dhaca labada waqti, aqoonyahanada ku xeel dheeri markay qiimeeyeen maaha biyo yar, waa biyo aad u badan oo inagu filan. Wax dhulka hoostiisa gala iyo waxa badda gala waxay nooga baahan tahay caqli iyo xikmad. Kuma noolaan karo noloshii awooyaasheen markay geela iyo xoolaha iyo adhiga iyo lo'da dhaqan jireen siday u noolaayeen shan qarni, saddex qarni, afar qarni ka hor maanta kuma noolaan karo. Noloshii iyo dunidii oo dhan baa isbedeshay. Cimiladii baa isbedeshay. Reer magaal baynu u soo badannay. Dad badan oo aqoon leh baynu yeelanay. Miyigii waa laga soo kurmayaa. Waxaynu u baahannahay inay nolosheena jahayno. ceelkan himiladiisa iyo higsigiisa iyo qorshihiisu waxa uu ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu dowladda Imaaraadka ula tagnay inay dhaamam noo qodaan. Waxay ogolaadeen laba dhaam, dhaamkan xunba weyne iyo dhaamkan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay ahayd tijaabo in la qaado, bal sida iyo waxa laga faa'iidi karo, sida biyaha loo qaban karo. Waxa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran oo shan sannadood ah, 2017 ilaa 2022. Qorshaha waxaan soo saaraynaa bisha dhow ee May. Xukuumadda xisbiga kulmiye waxay samaysay qorshe qaran oo hore. Ma lahan jirin qaran kare qorshe, waana inuu qorshe yeeshaa. Qoyskeenna miyiga jooga baa qorshe lahaan jiray, goortuu guurayo, goorta uu kala xawawarayo, xilliga uu muxuu ahay geel u dhali doono, xilliga uu xaraha maqasha lagu sii daynayo adhiga, waxaas oo dhan qorshaha loo yeelan jiray. Noloshu kuma salaysnayn wax jaantaa rogan iyo hantaa hadhubla, kuma shaqayn jirin. Ilaa iyo gabadha miyi joogtaa goortay wax dhali doonto ayaa loo miidaan dayn jiray. Noloshu qorshay u baahan tahay, qaranna qorshay u baahan yahay. Qorshaanu qaranka u sameyno shan sannadooda oo aan hore u jirin. Wax badan baa ka xaqiiqoobay. Waa qorshaha xaqiijiyay horumarka maanta muuqda, waa qorshaha xaqiijiyay maalgashiga weeyi, iskama iman. Wax cirka ka soo dhacay ma jirin, wax walba bani aadan baa qorsheeyay, ilaahayna waa aqbalaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qorshaheenna inuu inoo hirgeliyo, ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Qorshaha maanta aanu wadno waxa uu salka ku hayaa shanta sano ee soo socda Soomaaliland. Waxa aynu ka qaban doono sagaal sektor oo kala duwan. Maxaynu deegaanka ka qabanaynaa? Maxaynu beeraha ka qabanaynaa? Sidee reer miyigeennu u noolaan doonaa? Sidee baynu abaarahan iyo biyahan uga baxnaa? Maalin walba ma baryaynu ku jiraynaano noo soo gurmada dunida iyo qaaraan iyo dunida carabta iyo muslimiinta aynu barino iyo dunida reer galbeedka? Waa rag dad dhigeena weyo wax qabsaday, waa inaynu wax qabsanaa. Waxaanu wadnaa dalkan oo xoog saaraynaa inaanu biyihiisa xidhno, inaanu dhaamam samayno, inaanu ceelo dhaadheer ka qodno. Baanu qorshaha aanu ku darray. Waxaanu doonaynaa in loo dhaqo xoolaha sida si qaabka maanta ay u dhaqan yihiin ka duwan, in wax loo beerto qaabkeenu wax beerano qaab ka duwan. Maxaa cimiladeena maanta wax ku bixi kara? Maxaa biyo yaraan ku bixi kara? Maxaa aynu u baahannay? Cuntadeena in dibadda laga soo wadayo biyo maaha, wax walba inaynu dunida dibadda ka keenno maaha, inaynu dhiig baxno maalin walba oo aynu nanayaa doolar haya inagoo dee aan doolar lacagteennu ahayn maaha. Lacag baynu leenahay, ummad baynu nahay,
مسكح بين لنا دتك كم حوق يري كم عقل يري بني هذا كله لمنا دولة دخلها ذو كوريا ودن كدرس كينا إثيوبيا هجا وحش ما يسقش ما أنت دخلها ذو دبل نشت بكرة وحنو بهنا يقابنا عاسا إن النوران تب تاسا نقارن كم قوتنا كسوودني ما أنت نقوتنا شعبك الشمال لو حنو كدورينا كعد سنين ينو بكرب قلا إن أنا دكت وديجين كون شوشدين يهرمك نبضة يوناك كوا قاعدة يوضة إن أنا دكتورين dan xeerada inaanay u joojin maxaa gurigeena uu qeyra ka yeeliyay guriga kale hormarku waa ka socdaa wax qeylana kama maqalo Soomaaliya oo walaaladeen barwaaqiya wanaag baynu la rabnaa wuxooday leeyihiin inala waxaanay leenaa warwaaqo waa qorshaha samaystay waxay wataan saldhig military baa laga sameeyay intaas oo saldhig military baa ka miya wali qeyra ka maqashay saldhigooda waxba la yibinaya waa la ina xadaya miya maqashay iskeeda ay ciidamashii sheeyaa jooga ka shaqeeya miya qeyla ka maqashay waxa weeyaan dekadoodii baa la dhisaya muqdisho turki baa maamula habeen qeyla ka bay ilaan maqal iyadoo la leeyahay maxaa turki noo haysta garoonkooda caasimada aadan cadde waxa maamula shirkad turkiya oo dhisto maalgelisay miya qeyla ka maqashay shalay putland baa samaysatay heshiis la gashay muxuu ahaayay dubai weyn inay horumariso talaabadii aynu qaadnay ay u arkeen saxbay lagu dayday waa ku hambalyeynaynaa dhamaan horumarkay samaysanay miyaynu qeyla ka maqanay wixii luuf luuf iyo buuq iyo qeyla ka soo baxay horumarkii dekedeena waa maqlaysay wixii saldhigii military aynu sifada sharciga uga kireynaynay dalka imaaraadka ee akuwa waxaan inoo qabanaya aynu dalka saaxiibba u sameynaynay muxuu ahaa waa maqlaysay war maxaa gurigeena qeylada ku koobay Djibouti intaasoo mashaariic baa ka socoto hormay lacag 10 bilyan ku dhow ayaa maanta laga dhisayaa railway baa laga dhisayaa garoon cusub baa loo sameynayaa dikhil baa laga wadaa tujoora laga wadaa dikada la wadaa waxaas oo meel gashay bay wadaan day bay qaadanayaan inagu dayn ma qaadan karno miya qeylo ka maqashaan waxa weeye waa waxba inaga qaldan waxa inaga qaldan waxa weeye dadka kama liidana kama nacasay waxaanu dadkii dunida ma dilaali jiray magacyinu dilaal kama kula baxna waxa weeye war xeradeena kudkude iyo qaliin baa galay kudkude iyo qaliin baa ku jira dad cudur raqaba horumarka ka horjeeda oo iskaga qaldantay mucaaradadii tartankii iyo horumarkii ummadda ayaa iskaga qaldamay ilaahay ha soo hadiyo iyagana shacbigana waxaan leenahay war dadka wanaaga wada inta wanaaga wada raaca oo wanaagaanu wadnaaye wanaaga nala jiibaya jaanta iyo jiibta nala qabta aad iyo aad baa u mahadsantahay.